haddiiba diyaaradaha droniska loo yaqaan ee meelaha fogfog laga hago la odhan lahaa aabba ayay leeyihiin waxaan ku magacaabi lahaa Seljuk Bayraktar. sanadkii 2005 Bayraktar wuxuu ku qanciyay koox saraakiil Turki ah inay ka soo qayb galaan bandhig yar oo diyaaradaha iswada ee loo yaqaan droniska. diyaaradaas oo lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga, middaas oo isaga laf ahaantiisa u alifay. 26 jirkan wuxuu ku bartay farsamada korontada mid ka mid ah jaamacadaha ugu sareeya ee Turkiga. shahaadada heerka labaadna wuxuu ka qaatay jaamacadda Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka. kadibna wuxuu noqday arday diyaariya shahaadada ugu dambaysa aqoonta doctorate-ka ee macadka tiknoolajiyada ee lagu magacaabo Massachusetts MIT. wuxuu Bayraktar taagnaa xilligaasi cirifka tiknoolajiyada uu sida fiican u garanayay, middaasi uu ogaa inay noqon doonto shayga xiga ee ugu weyn ee dhanka dagaalka. laakiin wuxuu ka walwalsanaa wuxuu samayn lahaa marka uu waxbarashada dhammaysto oo ay noqoto waqtigii uu ku noqon lahaa dalkiisii hooyo ee Turkiga. qaar badan oo saaxiibaday ah waxay ku shaqaynayeen lacago deeq ah ay bixiyaan mashaariicda ciidamada Mareykanka, ayuu Bayraktar u sheegay saraakiishii taagnayd diyaaraddii yareed uu isaga farsameeyey, isagoo duc u dhaqaajiyay diyaaraddii. saraakiisha waxay aad u qiimeynayeen xilligaasi diyaaraddii yareed ee halka hoose laga hagayey. waxay taagnaayeen iyaga oo gacmahooda ay isdhaafsan yihiin, waxayna daawanayeen diyaaraddii yareed oo soo hoobanaysa, kadibna si xaraga leh ugu soo degaysa dilintii ama goobtii loo asteeyey, iyada oo weliba boodboodaysa. kadibna waxaa gacanta ku dhigay diyaaraddii Bayraktar oo ahaa qofkii farsameeyey. Boeing iyo Lockheed waa shirkado waaweyn soo sax ma ahan. waxaan samaynayaa hab kuwaasi la mid ah. haddii Turkiga caawiyo mashruucan diyaaradaha la hago, Turkiga wuxuu si sahlan ku noqon karaa waddamada safka hore kaga jira dunida. sidaasi waxaa yiri Bayraktar oo saraakiishii la hadlayay bilowgii mashruuciisii ugu horeeyay. waxay ahayd cod geesinimo leh oo uu muujiyay Bayraktar, laakiin isla markiiba kuma uusan guulaysan saraakiisha qalbiyadooda. maalintaa wixii ka horeeyeenna Bayraktar lagama dhex aqoon dalaaliinta awoodda badan ee Ankara. Bayraktar daraasaddii uu kaga qalinjibiyay dalkaasi Mareykanka iyo aqoon-yahanadii asxaabtiisa ahaa waxay ka kala yimaadeen daafaha dunida oo dhan. buuggiisii qalinjibinta ee waxbarashada heerka labaad ee macadka tiknoolajiyadda MIT waxaa ka muuqatay xisaabta algoritmka oo horseedi kartay helikabtar iswadda oo lagu tijaabiyo dhul raf ah ama dhakada derbi aad u dheer. buuggiisa qalinjibinta bogga koowaad wuxuu aad ugu bilaabay u mahadcelinta Allah, kadibna la taliyihiisa. ugu dambayntiina wuxuu aad ugu mahadceliyey asxaabtiisa ay aad isugu dhowaayeen iyo ururkii ardayda muslimiinta ee jaamacadda. markaan u soo laabano dhanka Turkiga, qoyskiisa wuxuu Turkigu ku leeyahay shirkad lagu magacaabo Bayraktar Makina, middaasi uu bilaabay aabihii qoyska oo farsamayaqaan ahaa sanadkii 1984. warshadaasi oo soo saarta qaybaha kala duwan ee baabuurta, iyada oo tani ay qayb ka ahayd dadaalkii uu Turkiga ugu jiray inuu baabuurta ku farsamaysto dalkiisa gudihii. sanadkii 2017kiina Bayraktar wuxuu joojiyey shahaadada PhD-da ee macadka tiknoolajiyada MIT, wuxuuna ku soo laabtay dalkiisa Turkiga si uu waqti dheer ugu helo farsamaynta diyaaradaha laga hago meelaha fogfog ee loo yaqaano droniska. waxaa halkan ka bilaaban doontaa maskaxdii lagu alifay diyaaradihii droniska ee Turkiga. Bayraktar wuxuu ogaa inay ku qaadan doonto waqti badan, isaga oo sidaasi oo kale maskaxda ku hayay inuu la kulmi karo caqabado ama hagardaamooyin kaga yimaada xiriirada caalamiga ah. go'aankiisu wuxuu ahaa inuu noqdo hoggaanka barnaamijka diyaaradaha iswada ee dalkaasi Turkiga. waqtigii Bayraktar uu daha ka qaadayay droniskiisii dalka lagu farsameeyey, dowladda Turkiga waxay lahayd barnaamij diyaaradaha iswada. mashruucaasi oo ay horumarisay warshadda diyaaradaha ee Turkiga ee loo yaqaano TAI. laakiin xilliyadaasi Turkiga wuxuu istusay inay habboon tahay in tiknoolajiyada laga soo waarito Mareykanka iyo Israa'iil halka iyaga ay ka horumarin lahaayeen, walow 10 sano ay carag kala kulmayeen isbahaysigaasi. sanadkii 1975 markii Mareykanka uu ku soo rogay cunaqabatayn dhanka hubka ah dalkaasi Turkiga, kadib markii uu Turkiga galay dalkaasi Qobrus, xiriirkii Turkiga uu la lahaa Washington wuxuu noqday mid aad u laalaada. taasina waxay keentay in Turkiga uu aad u doorto inuu iskiisa u horumariyo warshadaha soo saara qalabka difaaca ciidamada.
tobankii sano ee xigay qaar badan oo warshadihii gudaha qalabka difaaca Turkiga sida Tay ayaa dhidabada loo taagay. ugu badnaana waxay ku bilaabeen warshadahaasi waxyaabaha aasaasiga sida rasaastii hubka fudud. laakiin waxay ku dareeyeen wax yar oo mashaariic waaweyn ah sida farsamaynta gantaalaha laga hago meelaha fog iyo diyaaradahaba. farsamayaqaankan dhalinyarada ah wuxuu aad ugu soo horjeeday markasta in dowladdiisa ay ku tiirsanaato Israa'iil, wuxuuna aad u soo jiitay shacabka dalkaasi Turkiga. muddo kadib sanadkii 2014 reerka uu Bayraktar ka dhashay waxay qabteen bandhig la yaab leh iyagoo halkaasi ku soo bandhigay diyaaradoodii iswaday ee farsamadii ugu sareysay loo hooyay, midaas oo loogu magac daray TB2, waxayna markiiba soo jiidatay ciidamada difaaca cirka dalkaasi Turkiga. TB2 Turkish Bayraktarkii labaad waxay qiyaastii masaafo dhan duulaysay 4 kiiloomitir, waxay garaacday bartilmaameedkeedii oo ahaa masaafo dhan 8 kiiloomitir iyadoo isticmaalaysay gantaalada laga hago meelaha fog oo isla Turkiga lagu farsameeyo. isla sanadkaasi Bayraktar wuxuu qaaday tilaabooyin cajiib ka noqday dalkaasi Turkiga. wuxuu guursaday gabadhii ugu yareed madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan. wixii ka dambeeyay waqtigaana shirkadiisii ayaa loo doortay samaynta diyaaradaha iswada ee dalkaasi Turkiga. diyaaradaha loo yaqaano TB2 ayaa hadda lafdhabar u ah adeegyada hawada Ankara, waxayna duuli karaan fogaan cireed dhan 24 kun oo cagood iyadoo ku duuli karta muddo dhan 24 saac. laakiin taasi waxay ku xiran tahay haddii ay hesho goobo isgaarsiin leh oo laga maamuli karo. tiknoolajiyadii droniska ee Mareykanka uu hogaamin jiray waxaa hadda la wareegay Turkiga. January 2019 madaxweynihii Ukraine Petro Poroshenko ayaa heshiis dhan 69 milyan oo dollar la galay Turkiga. heshiiskaasi uu ahaa in 12 nuuc oo droniska nuuca loo yaqaan TB2 laga iibiyo dalkiisa. waxaa sidaasi oo kale Turkiga diyaaradahaasi ka soo dalbaday Pakistan iyo Qatar, iyadoo ay dhici karto in wadamo kale ay jidka ku soo jiraan. Bayraktar waxaan ku magacaabi karnaa inuu yahay haliyey si dhab ah ugu gurmaday dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo aqoontiisa iyo maskaxdiisa ugu deeqay dadkii uu ka dhashay iyo dunida kaleba. wuxuu dalkiisa iyo dadkiisa mar waliba ka haqabtiraa baahida dhanka tiknoolajiyadda. bishii Maarso ee sanadkan 2020 wuxuu soo saaray mashiinada dadka neefta siiya ee loo yaqaan ventilatorska si uu mashiinkaasi u caawiyo dadka neefta ku dhagto xilli uu aad u sii baahayay cudurka safmarka ahaa.